kulan wada jira oo ay qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ku qabteen madaxweynaha Soomaaliland gudoomiyeyaasha labada xisbi mucaarad iyo sidoo kale gudoomiyeyaasha golayaasha wakiilada iyo guurtida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxay fariin wacyigelin u direen shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxayna ugu baaqeen inay raacaan tallaabooyinka caafimaad ee soo jeediso wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland uunka coronavirus oo bariyahanba aad iyo aad looga deerinayay waxaynu u sameynay guddi ka hortageed oo heer qaran ah iyo guddiyaal heer degmo ah iyo dad badan oo isabaabulay hadday yihiin ururada samafalka hadday yihiin ururada dhalinyarada culimada dhammaan waxaan uga mahadnaqaynaa halkan shacabka Soomaaliland dhammaantood say uga hortageen ugu dadaaleen laga hortago xanuunka ay u qaateen talooyinkii iyo waanooyinkii waxaan u mahadnaqaynaa culimada oo qayb weyn ka qaadatay in badanna laga sugaayo inay hawshaasii kordhiyaan iyo dadaalkaa laga hortagayo ganacsatada oo qayb weyn ka qaatay markii loo yeedhay hawshiina ku maqan waxaana sii farayaa ganacsatada inaynu u baahannahay diyaargarow xoog leh oo inaynu dhaqaale ku tala galo accountiga loo furo meel la dhigo haddii ay xaaladdu inagu sii adkaato inay hawshooda sii bilaabaan iyo shirarkoodii iyo hawsha ay wadeen waxaan u mahadnaqaynaa bahda caafimaadka oo maanta xilka ugu weyn saaran yahay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirtii da'da ahayd ama waaweyneed ee shaqooyinkeeda ka soo hortaar gelobay meel ay joogaanba gobollada iyo dibadahaba oo dhammaantood waxna yimaadeen oo iminka iyagu hawsha wadaan doorashooyinkuna aynu waqti ilaahay keenaba u iman doonaane laakiin waxay nagaga xilxidhaan innaga inaynu sii dhammaystirro oo aynu u diyaar garowno shacbiga Soomaaliland mar kale u salaaman yahay imaanaadka inoo soo gudmaday waxaanan jecel lahay guddidu inay meelo badan ay mucaawino weydiisaa arrintan adduunku waa arrin midaysa baa weeye oo loo kala saraynin waxaa WHO da waa nala jooga xafiis baan ku furanyay halkaa waxa weeyaan loo yeedhaa oo wixii mucaawino u baahanahay la weydiisaa baa weeye taas waan ku dari lahaa waxaan kaloon ku dari lahaa in civil society-ga nigaad iyo sonia iyo sonsof waa inay furaan center telefoono ah oo qofkii xanuunsanayaa wax laga yaabaa inaanu dhakhtarada oqoonin telefoonadooda meesha ka fog tahay uu qofku ku soo diro telefoon u ilaa halkaasaan joogaa waan xanuunsanayaa isku tago oo inoo fura centerka hadaa la yidhaaho oo sidaa 99 oo kale halka dabka oo kale ah inaan loo furaa weeye buu doorta hawl walba cid buu doorta madaxweynuhu doorto madaxweynaha iyo ciduu isagu markaa tala moodee u raacaysa ayaa dee qararkan u tiraahda labada golana uma yidhaahdaan madax dhaqameed oo idinna uma tidhaahdaan aqoonyaha dibad meerayaana uma yidhaahdo nin kaloo siyaasi sheegtay oo meelahan meermeerayaana uma odhanay suuqa hargeysa haddaad martana sidii baa laisu dul saaranyahay haddaydan dee qof waloo naftiisa ilaalinna hadal wax la yidhi ma ilaalin karayo intaana waa laga hadlayay guddiyaha loo sameeyey waxaa laga hadlayay waxa weeye kala fogaada hayse salaamina soomaalidina qof walba gacantuu soo taagaya dabeedna dabeed xishoonaysa nin weyn oo oday oo gacan kuu soo taagay aada iska dhibantideedta kolle weynaad waad salaamaysa waxa weeye midda labaad ee aynaan dilaynu ku caalhaynayna waxa weeye haddii layo qof baa xanuunsanaya waa lagu yaacaya iminka odayaasha ingiriiska jooga waxa laayay waxa weeye marka layaa hebel baa xanuunsanaya qaraabadii oo dhan baa guriga ugu tegaysa dee wixii u tegayna waa qaadayaan meeshuu taabtay taabanayaan waxaan xukuumaddana usoo jeedinaynaa waxa weeye khasab inuu yimaado oo dadkani hadday mashradan ay ninkii qayilayaa laantiis ha qaato qolkiisa ha isku xelo laakiin haddii dee mashrada sidii u furan yihiin oo suuqii sidii loo toban yahay waxay tegaysaa in awood lagu isticmaalo oo waad aragteen dhulka kaleo ul baa lagu masaajid ul lagaga soo saaraya dadkii waad aragteen saxaafaduna aada bay uga qayb qaadatay iminkana waxa kasii qayb qaateen odayaashan iyo dadkan ay wareysanayaan TV-yaduna ha ku bedeleen in waanada in laga waaniyo dadka miyiga ha loo baxo.